مرق وحلاي مدحوين عبد العزيز سود ويسو ما دام صاحب كيم يشك بحاي حديك على عقبات بنقنا يا سيدي أحمد مدوبة ودبده أقول لك يا أيو قاشم بورت النفط أوجب ذي أيو حديك على سكونا أوجب ذي يا نف يقول هو هاي إثيوبيا كلا رأيت دوناس يا صدق يا خير تصعد على خير مدحوين حسن شير محمود كمل وضي مجال ذا بيدو سلامر كان وكم رأي دولة جبل هذا iyadoo wali ba socdaal ka madaxweynuhu uu ku bilowday labada dowlad goboleed ee maalmihii la soo dhaafay deegaanadooda laga soo wariyay fiisada siyaasadeed ee ay wadaan siyaasiyiin jeclaystay inay xilka ka qaadaan hoggaamiyasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay muqbaahiyaha CBA ayaa waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo afjaro madalhayntii iyo khilaafkii siyaasadeed ee ka jiray magaalada Baydhabo isla markaana dhinacyada uu xal waara cagta u saaro si loo ambaqaado ballanqaadyadii madaxweynuhu horay u sameeyay ee ahaa in muddada xilka haya uu ka fogaanayo argoosi siyaasadeed iyo in mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada lagu mashquulo sidii xilalka looga qaadi lahaa aragti taas ka duwan waxaa qaba qaar ka mid ah isla shacabka Muqdisho oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Koonfur Galbeed u doorto sidii meesha looga saari lahaa hoggaamiyaha Koonfur Galbeed oo muddo xileedkiisa lagu muransan yahay isla markaana siyaasiyiinta qaarkood ay ka soo horjeesteen in muddada xilka madaxweynuhu uu sii haynayo lagu daro halkii sano ee baarlamaanka horay ugu sameeyay safarka madaxweynaha mudane Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu maaragtay doorasho kadib madaxweynaha uu noqday safarkiisii socdaalka ahaa aad aan u soo dhoweyneynaa haddaan shacabka nahay maamul goboleedyadan waa uu ku qasban yahay waa maamul goboleedyadii golaha deegaanka laga soo doorto waaye shacabka waa inuu aadaa ku qasban yahay maxaa yeelay qabyo ninkeedaa dhammaystira waa hadalkiisii rumayn uu ahaa Baydhabo oo safarka uu ku bilaabay waxaa maamul goboleedyadan mandatey leeyihiin waqtiyay leeyihiin marka waxaad moodaa Baydhabo mandatekeedii inuu maaragtay dhow yahay siyaasiyiintii ay ku tartamayaan kursiga Koonfur Galbeed inoo waqtigii loogu talagalay ay soo guda galeen marka waa arrinta ugu horeysa inuu soo kormeero oo waa meesha ugu badan yihiin maaragtay Koonfur Galbeed ummadda Soomaaliyeed marka waa inuu ugu hormaro oo ka bilaabo waa soo dhoweyneynaa Barafsaca Sheekh Maxamuud safarka ugu tagay caasimadda Baydhabo ee Koonfur Galbeed waxay ahayd dadaal meeshii ugu horreysay uu tago isagoo weliba la caleema saarin Koonfur Galbeed waxay ahayd meelihii sida aadka loo filayay inay taageersanayeen maamulkii hore ee farmaajo marka madaxweynuhu uu horay u ballanqaaday inuu dalkan wuxuu doorashada galay waxay ahayd dadka heshiisa iyo dowladda heshiisla ah marka maadaama maamulka Koonfur Galbeed ahayd maamulkii aad ula shaqeynayay madaxweynihii hore wuxuu u siiyey majority-ga koobaad inuu sidii uu hore u ballanqaaday inuu ka dhameeyo oo Soomaaliya heshiisa iyo adduunka heshiisla sidaa laa jireed baa ku libtay inuu Baydhabo tago xiisadda Baydhabo ka taagan ee ah sanad baa lagu darayo laguma darina taasi waxa weeye waa waxyaabo Xasan Sheekh doonayo inuu xaliyo Xasan Sheekh Maxamuud waa dib u heshiisiin baa ka dhaba in dadka Soomaaliyeed isku soo duuban ka dhaba waana madaxweynaha aan islaanahay boqashadan waxa ahayd boqashadii loo baahnaa inuu ku tago isagoo aan la dhaarin aad baan u soo dhoweyneynaa marka hore horta waa soo dhoweyneynaa madaxweynaha waxaan leeyahay mar labaad hadii Ilaahay ku soo celiyay wixii shalayto laga cabanayay inaadan ku laaban ma rajaynaya waayo Soomaalidu waxay ku maamadaa fulay xanti ma mooga intaa marka laga yimaado kulley waxaynu ognahay siyaasadda in lagu kala fogaaday intii aanu Xasan Sheekh 15-kii bisha May aanu nasiib ku siin madaxtinimada marka maamuladii Galmudug iyo Hirshabeelle kulay dabcan safarka kama bilaabin safarka wuxuu ka bilaabay qolada Baydhabo ka bilaabay marka waxaan leeyahay madaxweyne Cabdi Casiis soo dhoweyso maadaama saaxiibkii meesha ka baxay haddii kale caqabad buu noqonayaa sidii Axmed Mudoobe uu dabada u galiyay Kenya ee uu gaashaan buurta nafta uga biday ayuu haddii kale isaguna uga bidayaa naf iyo guul muxuu ahaayey Itoobiya marka waanan ku hambalyeynayaa madaxweynuhu inuu tago Baydhabo oo muxuu ahaayey soo dhoweysto oo tareenka la wada raaco laakiin haddii ay u muuqato tareenka in markiiba laga dejinayo Cabdi Casiis anigoo reer Burca runtii ma soo dhoweynayo aniguna tareenkaas dama qaadi karo oo malaynayo waqooyiga mar haddii xanta la sheegsheegaya ay leedahay tareenka Cabdi Casiis
ayaa doonaya inuu ka sii hor ka wareego ka boodo marka waxaan rajaynayaa inuu ku soo laaban doono tareenka xasan sheekh uu ka bilaabay tareenka nabadda koonfur galbeed waxaan u malaynayaa horta tareenka inuusan weli gaarin koonfur galbeed weli ayoo tareen jirin baa la tegi jiray asagaa tegey farmaajaa tegey kuwii ka horreeyaa tegey laakiinse waxa tareenka inuu ka bilaabo galmudug iyo hirshabeelle iyo puntland ahaa in tareenka bilaabo hase ahaatee tareenka waa bilowdee sidaa isku wad ha kala reebin mucaarad iyo muxaafidba dadka isku wad noqo waaye arag wax badan laga dhaxlo waxaa kaloo leeyahay maamul goboleedyada dalka jira run ahaantii waxaan ogeyn dowladdii shanta sano lasoo dhaafay khilaafyadii maamul goboleedyada dhibi ka jiray ayaguna waxay ka dhexleen dhibaato iyo qalalaaso iyo maamul kasta maanta wuxuu ka cabanahayaa horumar la'aan iyo dowladda federaalka waxaa dowladda federaalka aad ku maalgashatiin ayaad helaysiin waxay ila tahay haddiiba madaxweynihii haddeer uu ku mashquulo inuu mataqaara raadkii farmaajo uu tirtiro uu baabiyo meesha ka saaro waqtigu halkaa isaga luminaya tareenkii marka dee maba shaqaynaya dad wiii mataqaa adi dadkii uu leeyahay raaf oo wixii farmaajo raadkiisa tirtir aduu isleeyahay oo meesha ka saar ilamaa in mataqaa inuu mataqaara tareenkaasi waxaas waxay ahayd inuu dadkan uu dhaho adeer farmaajo waa tegey maada anaa madaxweynihiina ila shaqeeya sidaacadnimo leh waddanka aan u wada shaqayno aana wada dhanka nabadda aan ka wada shaqayno saasay ku habooneyd oo in mataqaana dadbedeladu isku mashquula ma ahayn in xukuumad fiican soo dhiso hore u socday ahayd wallaahi maamul goboleed waxa weeye waa jugjug meesha aa joog oo inaan xisbedina ila ma ahan in mataqaana maamul goboleed mataqaana madax maamul goboleed inay fahmaan in mataqaana dowladdu la shaqeeyaan oo dowladdu hore lugay ku dheganaayeen xashi maxamed hore isaga madaxweyne usaa isaga hore lugaha ugu dheganaayeen wax hadda isoo kordhinayaan cusub waa dadku un marka waxaan is leeyahay dadka inuu mataqaana ayaga madaxdu la hadlo u dhaho nimo iyo wax sidaa isku dhaamo sida wax ka bedel yiraahdo ku haboonta dee waa xasan sheekh maxamed nin isma qarina warkiisa waa cadays waxaa la aray wixii foormaajo taageersanaa ama wixii uu u tuhmayey foormaajo inay ka agdhow yihiin oo dhan waa xasan sheekh waa nin ataagaya weeye ma aha nin haddii allaba ku roon yahay waa nin dagaal wixii allaa wixii foormaajo taageersanaa dagaal foormaajaysan ayuu qaaday marka la yaab ma laho haddii allaba ku roon yahay inuu dee tareenkiisa wixii u foormaajiya mucaarad ah heeleede inuu ataago oo wax ewalba ka filanin weye maaye lafta garan waqti buu leeyahy waa la doortay waa madaxweyne maamulo time buu leeyahay timekiisaas markuu dhaco ayuu kursiga ka degayaa laakiinse dee xasan sheekh la shaqayn maayo mucaaradnimo weyn oo baaxadle heeleede iyo cadaadin siyaasadeed ayuu ku qaadaya laakiinse waqti uu deeleeya waa madaxweyne waqti la doorto waqtigiisa markay gaadho madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa horay u ballan qaaday soomaali heshiisa dunidana la heshiisa si taas loo gaarana socdaalkiisa dowlad goboleedyada ayaa madaxtooyadu waxa ay sheegtay inuu ugu kuurgelayo sidii hogaamiyaasha dowlad goboleedyada uu kulamo ula qaadan lahaa sidoo kalena uu dhagaysan lahaa aragtida bulshada soomaaliyeed ee ku aadan gaarista soomaaliya heshiisa ama dib heshiisiin dhaba oo dhinacyada siyaasadda iyo bulshada dhexdeeda laga sameeyo intaba cabdin cabdisiib ee muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga Soomaaliland.